السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته سلوى صحبه ومركلة يمقال عصوب مقال كان انتو حنوكال دونا ما نكشرح دونا ابليكيشن لياب لو عد عودتك كدو بكرتيد كناقا اتين كرتيد ابليكيشن كان واحد كدو بكرتا عود فصيحة وقروح بذن مركو قور يسيد بلا بسيد انباد واحد دون سين واحد دوبتين ماشا دون تبسوق اليوتو تيك توك اما فيسبوك اما ماشا الله ليادو ماشا دقوتاك عشي marka ugu horeysa hadii aanad mikrofoonaysan application-ka wuxuu ka caawinayaa inaad ku duubtid codki mikrofoonka oo kale oo cod imika maagan ku duubayo aan waxba kaga duwanin hadda waxaan ku hadlaynaa sida muqaalada sida codadka loogu hagaajiyo application-ka sidoo kale si loo la soo dogo hadaba ugu horeyn aan u gudagalno muqaalka marka ugu horeysa hadaba application-ka laga ma ogola guud ahaan ba Soomaaliya ama Soomaaliland in laga isticmaalo marka horeysa waxa soo furan doonta Play Store-kaaga application-ka magaciisa waxa la dhaahaa Legs Audio Editor aad ku qortid gabi ahaan ba bartani kaaga ma soo saarayo oo waxa soo kale ku soo baxaya midna ma application-ku haddii aad soo kale ku qortid Google-kaaga haddii aad sagana ku qortid Google-kaaga Legs Audio Editor bartaniyada uu ku soo saari doona waa kan imkaalka inoo soo saaray balse wuxuu noqon doonaa in si dhex galno more fine raahno sadarka sabab wuxuu leeyahay this atom is not available in your country hadaba say inuu bedelano wadankeena ama inuu ka dhigno wadamada kale qurbaha waxa soo furan doonta play store kaaga kadib qaybta searching aad ku qor doonta VPN kaliya ta VPN aad ku qor doonta qaar fara badan ay ku soo saar doona ka doonta la deg doonta tabeeto markada waxa soo furan doonta VPN taada marka ku soo degmato VPN ka super taasa inaga noogu jirta tan laftirkeeda la soo deey kartaa marka imi waxaan ku xiran doonaa waxaan bedelan doonaa country-ga wadankeena wadankeena in bedelan doonaa connect taaran doonta kidib asku soo baxmi doonta imi ka wakaa inoo connect gareeyo wuxuu noogu xiray ingiriiska ama London waxa soo furan doonta settings-ka mobile-kaaga kadib waxa tag doonta abis ayaad ka soo furan doonta waxaan ka tag doonta Google Play Store markaad Google Play Store-kaaga soo furato waxaan tirtiri doonaa dhammaan waxyaabaha hore ku isticmaalnay storage-aad ka tag doonta clear data aan clear key chain oran doona dhammaantiin waxaan usbuunaysiinayeen Play Store-keena hadda markaynu ka soo furano Play Store-keenu qaabkan ay noogu soo furmi doona oo xogaa yar u sheegi doona oo sidoo kale markiiba gudaha kugu soo gelmi doono interface-ka qaabkan waa application badan oo Soomaaliya loo ogolaanayo imkaalkan aanu keelana hadda aadaynu ka ku qorno madamin wixii dhan tartirnay Legs Audio Editor Legs Audio Editor aadaynu imi ka ku qorno imika si toos ah inoo soo saari doona oo waxaan bedelnay country-ga markii hore inagu haystay sida darka saani imika waka application inoo soo saaray waa kaan imika application kamid ka saxdin tan ku soo dhifana waa kan application ka saxda oo inama la imika disa time is not available in your country kaliya tan isu dhalaaran doonta markaad qaabkaas u sameysid sidaasina uu kugu soo degi doonaa hadaba imi waxaan ugu dagal doonaa qaabka loo isticmaalo aan baad codadka ugu duubi kartid sidoo kale ugu hagaajin kartid hadaba sadarka saan interface-ka application-ku aan baqaab kore kugu soo furmi doonaa waa noocan qaybahan waa qaybihii wax laga duubay sidoo kale open data tree waxaad ka soo qaadan doontaa codad meel kale ku soo duubataan baad si laftirkiisa ku duubato doonaysa inaad ku dhex edit gareysid hadii aad saddex dhawaadeedna soo furatid import migiski iyo xayawa badan iyo optiona badan iyo awood ku leeyahay calaamada cas amba waa optionkaas waa meesha laga duubayo soo kale ta ku xigtay dhankan blue gaayna waa boost amba haddii doonaysaa codka joojisid taasi waa marka dhageysanaysid tan koornuna marka ka soo baxmaysid hadaba imika awood ma lihiin inaan cod gudihiisa ku duubno sababtoo ah waxaan noo socda cod kale waxaan soo furan doonaa opinion oran doonaa waxaan soo qaadan doonaa cod hore cod kale oo duubanay soo qaadan doonaa obbinaa oran doonta marka codka soo qaadatid kadib marka codkii ku dubeetid uu qaabkan kugu soo baxmo marka ugu horeysa hadaba waxaan ku kaal doonaa soo loogu jirjirayo waxa taaban doonta ana baasha register taala
ayaa in yar saas oran doonta tan kalena waa soo dhaqaajin doonta waxaad dhul keeni doontaa meeshaad u baahan tahay ba qaybtaad u baahan tahay in la jaro tusaalaha marka codka intaasi hireerkii waa bilaacood intaasoo kale aynu doonanaa imika inaynu iska jarno waxaad tegi doontaa saddexan dhibcood ee geeskan midig yaalla waxaynu awood u leenahay inaynu kat nidhaahno inu meel kale kusoo bastigareyno inaynu koobi nidhaahno oo inoo sii taalla meesha iyo sidoo kale inaynu deliit gebi ahaanba ka siino waxaynu ku dhufan doonaa meesha ay ku qoran tahay deliit imika codkeenu waa ka dhammaanba meelahaad u baahan tahay keliyaata labadan bahaleedhaa dheerunba soo qaxayn doontaa waxaad isku keeni doontaa uun intaad u baahan tahay inaad jirtid qaybahaasoo dhan saddexan dhibcood ayaa tegi doontaa kadib waxaad ku dhufan doontaa meesha ay dhiliid ku qoran tahay dhammaantoodba sidaas ayaad uga jari doontaa saddexan dhibcood baa tegaysaa dhiliid ayaad odhan doontaa sidoo kale waxaad awood u leedahay haddii aad qeyb ka mida si qalada u jirtid amba wax qalada codkaa kaasu dhex galmood samaysid inaad taabatid saddexaa dhibcood kadib aad ka tagtid meesha ando oo sidii hore ay kugu soo celin doona haddaan sidoo kale ku noqono qaabkii hore dhiliita inumka siin karnaa marka ayadna sidaas ayaa horta halka noogu jarjaraa sidoo kale meesha waxay leedahay effectis amba waxyaabo fara badan oo codadkeena aynu ku qurxin karno haddaynu tagno meeshan effectiska waxaynu awood u leenahay inaynu normalize ka dhigno oo codkeena hagaajin doontaa taasina waa kugula talinaya inaad mar walba ku sameysid markaad bowsi qabatid waa inaad mar walba taa calaamada kornaa taabataa si aad effectis kale ugu soo dari kartid saddex dhibcood ayaan ku noqon doonaa effectis haddaynu kaga tagna meesha ay ku qoran tahay refers waxaanu dib usoo bilaabi doonaa codkeenii taasina muhiim maaha sidoo kale waxaad wax ka bedeli kartaa beachkaaga markaa tan iyadu yagnaa adunbaa samaysan karaa waxyaabaata kale yagna ugu muhiimsan aynu ka dulmari doonaa halkan iyadna change spiritkan waxaad ka bedeli doontaa codkaaga qaabku yahay ambada dejiskiisa spiritkiisa waad weyneyn kartaa sidoo kale waad yareyn kartaa sidoo kale haddaynu imika effectiska ku noqono waxaa kaloo yadna aad iyo aad u muhiima meeshan ay ku qoran tahay noise reduction waxaad kaga saari doontaa codadka kaa daba hadlaya haddii ay jiraan dadka ag buuqay iyo waxyaabahaas ayaad ku yareyn kartaa imika haddaynu ku dhufano noise reduction keliyaata codadka imika wuxuu ka saari doonaa waxyaabaha buuq iyo waxyaabaha ablay aad odhan doontaa markaad qaabkaa ayaad iskaga deysan doontaa waa kaa imika noise reductionka isaguna sidoo kale haddaynu ku noqono effectiska combariser iyo waxyaabahan egna sidaasi boqolkiiba boqol ma muhiima adigu halkan effectiskana waxyaabaha aad ku hagaajin doontaa codkaaga ood ku qurxin doontaa oo sida alaaliyo sidaad rabtay aad uga dhigi kartaa markaad soo dhameysatid qaabkaa usoo codkii u dubatid una soo hagaajisid waxaa ku dhufan doontaa meesha ay ku qurantahay safe kadib magaca ayaad u samayn doontaa waxaanad odhan doontaa safe failkan mar hore aynu safe gareynay markaa qaabkaasi ayaad u safe gareysan doontaa applicationkana keliyaata tilmaan yar aynu ka samaynay adiga ayaa iskasii dhexgeli doona kuna samaysan doona si aad u baahan tahay inaad aad goda faystiin ayaan filayaa intaas aan kusoo gebagoyn doona muuqaalkeenan fadlan haday tahay booqashada kuda subscribe saar filoing like saar aad iyo aad u mahadsantahay.